السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب الإيمان والسلام يا ولاشين فينا فري شنر كان قد داونا سنوات فينا فري أوفيشيال بليس هدان نقول سبتا سودبو نوانا سار سبسكراب هدهرون ولا جوكتنا وكما أتسان داي داوشة المقاطعة ما شاء الله فيديو قرص فيديو كالي مارن كالي جمع معاه ما عنده حاجة جوغا سألو جيدين بو مقالة دا جوغا حسو عادي ولي ما نمي هي شوبين كالكجرة من فهمنو inkasta ee magaalada Bento laga dhigay maanta soo baxay soo jeedin meeshan waa la buux jiray saasata adduwa karaa noqdo hadaa maqul weeyeen videoga aan codkiisu ayo biyahaasa qalqaydo ma fahmin marka kana mustanki yareen dewa ka saaslo soona guys hadda hor hoos u deganaya oo arki doona wixii dhacay magaalka u joogay waa la adimay waxa soo mar maqaayadan badana ana maqaayadana jeclahay waxa la dhahay lockdown maadaama ay dhacday ma la fadhiisan karo ma fahmino take away waa in loo qaataa cuntada yee waa sugayaa mar hore la furay biyo bas aan deertaan cabay inta ka imaanaya marka waa sugayaa maanta mar labaad aan baxay suuq aaday oo soo adeegay deegaantan kama dhamaan doon insha Allah magaalka ayadoo lockdown jirto insha Allah waxa sugayaa inaad baxbaxo loodan bari uu dambeeyo aan si fiican hoolaha magaalka kala yahay iyo waxyaabaha maleysi ugu dhiman inaad isxirxiro ma fahmino ee kharaal noqdo hadalkeena hadduu niso maqlu weesin waayo waxa jooga meel buuq samahan ama qareysi ma maleenaya hatta fadhiisa ma jirto ma fahmin waa taaganahay yee waa taagana fadhiisa hatta ma jirto meeshaas ninkaas iga dambeeyo wuxuu ku soo socdaa masquusha telefoonka ima dafi karo meel moolo waxaa jooga abni ah ummadu ayaa banta waxaa leeyahay tiina maxaa ku dhacay maxay duugoosaa nina ininkan iga waramayo qof og ma lahan kuwaan oo inta taaganahay ya ila joogo inika ila joogtiin samahan inta meesha taaganahay inika ila joogtiin mask la'aan haddii la qabtan bas waayo lacag badan aa iska qaaday guys ugu badnaan iyo xabsi 14 berin waa xanaane lacagna waa laga qaaday maxaa faa'iida ma baalkii afka igu jiro ma fahanteen videoga insha Allah xaafada ku dhameystiri doonaa maalkan waa gagaar waa intaa jooga inaa wax nii soo duugo sababtoo ah ana keliya soo baxay maanta saa'id aa u mashquulana meelo badan aan galgalaayo saa'id aa u mashquulay iskumana keeni karin inaa wax nii soo duugo iyo inaa adeego
marka dhibaatada jirta kaas ah iga raali noqday video hore oo aan arkay qoraalada soo qoraysin ma sha Allah insha Allah de ana laafo subscribe kana saar insha Allah de maanta laga bilaa waxyaabo kale oo cusub oo aad ku doontid tiina ay soo muuqatay soo noqotay ee aad iyo aad umad way yabayhiin way igu soo daaday xabadan waxaan nacayna in kastoo meeshaan maleysi la dareemin inaa sooman tahay inaa afuran tahay biseen waa soongeed meesha lama dareemo adoono sababta maqaane waxaa laga yaabaa anagoo quraacan qadeena casheen awalba hal mar inaa wax cunin jirna ma fahmino ree maleysina taas way ka siman tahay soonka meesha lagama dareemo haddii anaga xilli afur noo joogta welina baahina ima heyso oon ima hayo waa kasa maasha allah waxaa leh dad qurbaha ku sugan maasha allah xilli badan soo maayo waa dadan ku sii shaqeynayo ilaahna ga aqbala leh anakana sidoo kale ilaahna ga aqbalo soon uu dhamaaday 10 jibri uu dhamaaday 4 bir ma ka dhiman iid xayato shambir ma ka dhiman saasa filaya de maleysi lagama ciidaya waxaan maleynaya meelahaas laga ciidaya ya maleysi lagama ciidayo marka la ciidaya xataa de dhilaayo bandan uu soo rog lahaayo la dhan lana dhacan lahayd madaxweyni wadanka shal wuxuu yiri 17 bisha aa wadanka la furaayo anu waa kasa cuntadee waa lii keenay thank you sister marka alaabkii waa lii keenay waxaa sugaynahay inaad baxno waxaa wax ku duwayna waa telefoonkana waxaa ka dalbanayaa uber mise grab qof kusoo u yaqaan insha allah xaafada noo ballan insha allah si fiican u wada hadli doonaa sawir wareegsanaya wadaal hadda weli baabuurkaa sugaya mafahanteen alaabkii meeshay ii saaran tahay inta baabuurta imaanayna ininkan ila sheekaysanaya meeshaan wax badanaa sawiro ku galna mafahmino dhiigaa ka keenay carwadu waa kana aas la socon alkacana wax ku wada mujadiin waa lugeyno yaade kacana waxaa ku haya kamera kuma duwaa kamera nima dhahaya mobilkaa ku haya videogana qurux badan aa ujeedin mobilaa kusoo duway hadduu qurux badan yahay ii soo sheegaa si fiican u sameeye alaabta meeloo banaanka loo soo bixiyay sababtoo ciidaa lasu diyaarinaya maxaa la iidaabo wadankii waa la xiray ya guys wadankii waa la xiray maxaa la iidaa waa yaabanahay waa ujeedin waa soo daale intuu garab iimaanaya meeshaana fadhiisanaya